shir looga hadlayay dardargelinta hannaanka lacag bixinta midaysan oo 7 bishii agoos sanadkan sii dhamaanaya ee 2022 la daafuray ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa ka qayb galay kulankan. Heerar kala duwan oo dhanka horumarinta ayuu soo maray nidaamkan, waxaase hadda socda qorsho lagu dardargelinayo fulintiisa. Hannaanka lacag bixinta midaysan ayaa shacabka u fududeynaya in si sahlan lacagaha ay ugu kala xawilan karaan bangiyada isaga oo isku xiraya bangiyada dalka. Shirka ayaa looga dooday sidii bangiyada ay u bixin lahaayeen shuruucda nidaamkan loo diyaariyay si adeegan guud ahaan dalka uu ugu dhaqangalo. Gudoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda hannaanka lacag bixinta midaysan. Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aada u muhiima oo bangiga dhexe u qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayay hannaanka lacag bixinta oo dhowaan sidaad u ogtihiin dalka laga hirgeliyey hannaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hannaankaas waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaala oo dhan inay si fudud u heli karaan adeega ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan. Taas oo qaybtii hore sidaa ogtihiin bishii August la hirgeliyey muddo 5 bilood imika shaqaynaysay si wanaagsanna runtii u hirgashay. Waxaan ku dari doonaa qaybihii dambe oo iyadana imika aanu maanta halkan u fadhinay oo ay ka mid tahay in lagu soo kordhiyo adeegyo kale oo fududayn doona in ay macaamiisha bangiyadu helaan wax kastoo ay bangigooda uga baahan yihiin. Gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac Maxamed ayaa sheegay in nidaamkan uu meesha ka saarayo lacagaha gacanta lagu qaadanayo isaga oo sheegay in ay tahay tilaabo horey loogu qaaday. Lacagaha la soo gudbinayo bangiyada ee noo suurtogeliyay bangiga dhexe in dadweynaha la wadaago in maanta wixii ka dambeeya ay hore noogu furneyd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad madaxweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hannaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, qofka akoonkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo, 13 bangi ee kala isgaraysan laysinka haysta bangiga dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hannaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay qofka naftiisa halista gelin jirtay, maanta wuxuu samayn karaa inuu maxay ahayd bangigiisa uu leeyahay uu akoonka kale uu ku leeyahay akoonka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay u diraayo bangigiisa uu ka maamulo isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin bangi kale safka gelin ka nabadgelaayo maxay ahayd khatarahaas oo dhan. Ayaa maanta waxay u suurtogelaysaa barnaamijkaas uu suurtogeliyey central bankiga suurtogeliyey annagana dhammaanteena wada isticmaalayno isku xirannahay dadweynaha. Waxaan rabaa inaan si aada ula wadaago in barnaamijkaas naloo hirgeliyey customerka loo hirgeliyey aan kula talinayno inay aada u isticmaalaan. Inta badan bangiyada ayaa dhammaystiray shuruudihii loo baahnaa ee shaqada barnaamijkan. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.